كلنا الصحفيين تواوين الرجع الضاقة يسقوا إمادين مجالد هرجيس جارهان هوتيل عصاد كلن كاسي أوها أفريع عشا وحنا لجوا ده هلا يحالة الصحافة السومالي لان يوريا دوان لحري حركة الصحافة السومالي لان كلن كان يسوق من قابيا مرتقات كيسنا إلى هايين لبدا الصحفي أحمد عبد الرحمن حرس هلو يوري عبد الله شامع محمد أي أوجه الرنبا هل كاسي كهلي وشيت ككلن كني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم أفر ونعكسن عشاء ونعكسن دمانتين عيانتي صحافة سوماليلاند رقعتاقي رقد إلا كنتن سنة كسو تشري أفرتن سنة صدن سنة ومبارقو بدن يهي رقي هلق سو قارسي صحافة سوماليلاند مركو رسوحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السومتن وحي دارنايد عبد الله شاع محمد يعني قاموا حنصلك على نبرقي ووينايا صحافة دين إنه أفرسون يمادنو مركا ثمان شهور بعدين رمضان تمالمها نبلاعب من دورية ثمان شهور نقو حفيز كودة شغلنا ورقي ووينا بالمرة نكلمان أو ده أرميها شراء إياه يسكو رئيسان إيه هلك الله صعدة إياه بالصحافة وحيدة لو كردين كرا إياه رجع يرجع الصبح إلى ثلاثة سين كرا إياه إنستيوشن هذا أي نص سمينا سيد توصي هنا قاعد الهايين إيه رجع ووينا ده بلانك فايل كه سوق شوقت مهنة دينك عن تقوها يا سيد إيه لفتو إنستيوشن هذا لو حيل الهاي أي ده رجع الله شقين الهايين رجع كلام حيدي هرنا حل دبانا ده وهاي يمكن حل دبانا ده الصبح محمد حسين شامع يوم حيدي أحمد إن دعاء بلالة يكمل هاي أنا إيه أنا لولا تشن لها وأبطن صحافة دينا يمك أيه حد يكون يمي مركب حنو بحنا إيه ندقدق رقي سوي ما دانو ده بالهلك وحمر يا أنا أي نسلا نقش مركب واحد دارنا دينون بلين هرت مركب رجلي سحق ورئيسته بل إن محاية ده صحافة دينا يمك شرته إيه رجنا عن تقولي كسي هيان رجنا أي جود ككلاس صعدان بل سيدي تجي هذا يوصل عطه رجع ووين يدل خدين تابي سو تاجنا ديد كودي دي عن كودي ليك كودي با الصهورة أيد إن وحياة تلاقي تصالح كنت أحسن كران وق قيب قادم الهايين إن حرر كيل حلو أو ده حرر بدن با إن تي تنبه رجع قاري ده قيب كهايين با إن محاية الهلو سيدي صحافة أيه دولة دو دولة كستابة ده ثانو قرمه كوا تنبه كوي هوره ولا سكود أي سيدي لوك هلبت بعدين لها مركا رنتي أركن باي نجس قلاي مكاين ما دن حدناه مان محمد ونقوم ما هذا محمد حسين شامع الدبانكا أو كالم وين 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 كقاطع دجال بدن كجالي والله يصير أدق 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 ما هذا هو شخص أو جالي أو ده وأنا واتش حركة صحافة حر نمبر 27 24 وين يقولين ميتم بع لو ذي أو ركب بدنك شقيان هالكوم مرة يا محيط كقريب قادم كنا ركب برلمان كنا وجهنا سدها بينو محيط ذي والله شقيان كرين لسيق نقاطيو إن كوميشن كي سنة محيه هذي صحافة اللفتيسي أو حركة كوميشن كي محيه هذي حقوق الإنسان كي عافيمات كي تعليم تصرع عدوا لو كوميشن بيل هذي لو تبى يستعود وحلقة ويديو كان لفتيسي كوميشن كي صحافة محيه كورن كرا مركز سويمات كي لبضع أضيبة هرتا سببها سيد محمد فيلا هذا أحمد عبد الرحمن حسين تي ويريبا أنا ويرى عن شلة يوم واحد استوسنا أنا يا أحمد ده صحافة دو سيد شيء لشيء مصطفى oo aan bariga anaga nala xiraan iyo abdullahi iyo taasi wada hawsha oo halkii aan kaga hadlay dagaalka galay bariga mustafa oo aynu hawlahan ku jirnay inagu qaran qoreynahay bariga saxafadeena saxafada Soomaaliland baa hayd waxay cadaw u taqaanay uu wixii Soomaaliland ka soo horjeeda ay cadaw taqaanay laakiin imika waxa inagu milmay saxafad la yiraa Soomaaliya TV local ka ah Soomaaliya ayaa halka inoo yaala markaas tala inagu sheega TV caalami ah dunus markaas ina keenii yara iyo ina teenii yaray TV-gan yaray xamar laga leeyahay ay caalami u taqaana isla markaana waxay u taqaana inaan iyadu Soomaaliland ahayn de Soomaaliya wal u shwayo iyadu baa soo taqaana qofku baa soo yaqaana inaan isagu Soomaaliland darahayn Soomaaliland u hadli karin u dhaxdhaxad yahay say iyagu u sheegeen dunus de tan waxay noo soo baxay miro ayna fahmin ba meel u socdo iyo meel ka socdo wuxuu sameeynaa iyo waxaanu sameeynaa marka tiraa waraxaan sameeyna de isoo soo arkay inaad adu khaldantaa aad xaq jirtahay adiga Soomaaliland darnimadaadii kuugu dayalay adu xaq jirbaa too wad ku dhagantahay Soomaaliland wad ku dhagantahay moogtaa suurs wax laga ilbaxay inoo dhagayaa moogtaa qaranimadana laga ma ilbaxo sid Mustafa sheegay qaranimada laga ma ilbaxo waxa qof cirka laga soo tuuray adduunka ma jiro arabtu waa 20 dowladood dowlad kastana waxay leedahay abwaankeeda gaarka ah ee wariyaha gaarka ah
waxaana halkaas ka hadlay xildhibaan maxamed xuseen jaamac rambo oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somaliland kana mid ah suxufiyiintii hore ee somaliland xildhibaan hore axmed ducaale bullaale oo isna ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee reer somaliland kana mid ah golihii wakiilada hore ee somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ay soo mareen warbaahinta somaliland iyo xaaladda hadda taagan marka horta hadba mahadsantihiin waxaan ducaynaya marka koowaad hooye fadxiya xaaska maxamed xasan cali weji oo maanta qallin lugta gashay waa bil rabadaana inuu ilaahay caafimaad taama ka raaciyo adeer ilaahay caafiya insha allahu tacaala ilaahay iyadoo khayr qabto caafimaad qabtaa ilaahay soo saaro adeer waan ducaynaa insha allahu tacaala maxamed waa mahadsantihiin waxaa halkan fadhiya dee beriba aroos baa nin ka mid a madaxda jamhuuriya aroostay dabeedna annagii xasan xiise liiska qorinay marka liiska markaan qorinaa waxaa lagu qoray duqaytida saxaafadda cabdillahi soo dhow duqaytida saxaafadda la qorayo anugu kuwa qorayo baa lahaa markaa duqaytida markaa wejibaa iyo weyibiyo raggaasaa lagu tilmaamayay laakiin maanta waa dee waa rag badan baa soo gaaday duqaytidii axmed ducaalaa soo gaaday oo heellaa soo gaaday mustafa shiina soo gaaday saxaafaddu dee waxay leedahay dad mujaahidiina oo usoo wax badan usoo qabtay inta nool wejibaa ugu sarreeya intii dhimatana ilaahay ha u naxariisto saaxiibadeen rag badan oo sawiray nagula jiray fasale nala fadhiistay xafiisee nala fadhiistay ayaa dhammaantood maanta inaga hooseeya cabdilaahi jaamac iyo axmed cabdiraxmaan oo afurkan soo abaabulay oo ilaa 10 cisho koor baan aniga ay sheegeen iyadoo xadhigan iyo arrimahan dhicin laakiin marxaladan ayay kusoo beegantay maanta waxaa soo baxay 15 saxaafiya toddobaadkii hore la xidhay inta halkan joogta raggii aan wada hawlgalnay waxaa ka mid a guddoomiyaha soolja sakariye axmed maxamed waxaa ka mid a axmed ducaale bullaale waxaa ka mid a mustafe cabdi ciise shiine saddexaa ninba dusha waa laga wada socday laakiin raggaan wada hawlgelinay ayay ku jireen rag kaloo xildhibaanaaba iyaguna si gaara igula jiray nin cabdilaahi kamcadheere la idhaa xirsi cabdilaahi nin la idhaahdo nin cabdikariim maxamed la idhaahdo afardeedu erge badan baanu ka galnay ilaa waxaanu gaadhnay madaxweynaha oo naga mahadnaq qanno wasiirka arrimaha gudaha iyo taliya booliska 15 saxaafi 12 ka mid ah ayaa saa ka soo baxay oo maxkamaddu soo fasaxday oy soo xalaalaysay inay xoriyadooda dib u helaan saddex qof baa hadhay waa maxamed cabdisheekh ilig aasaasaha m m t v iyo guddoomihiisaba iyo labo saxaafi oo kale iyaguna ka kala socda cabdiraxmaan iyo cabdijibaar oo home cable t v iyo gobonima t v ka kala socda iyagana da u yareysan mayne waana hawl dhammaanteed inoo taalla una yareysan mayne insha allahu tacaala iyaguna way soo bixi doonaan carab iyo labadiisa daanba ugu dhowo way isqannaa saxaafad iyo dowladi mar walba way isqardoofaan laakiin haddana soomaaliya waxay caan ku tahay in arrimaha la xaliyo waxaan filayaa inta nina halkaa fadhida malaa nin aan ama xabsi soo marin soddogaasan in soomaaliland ay madax banaanida haysatay ammaan hadaad soo marin ma jiro laakiin waa waaye aragnimo qof waliba wuu waaye arkayaa waana la toobartaa oo qofka saxaafigii saxaafaddu anuu intaan ku garanayo waa mihinad dahabiya hadduu qofku sidiisa uga faa'idaysto lacag lagama helo lacag lagama helo laakiin waxa laga helaa sumcad ka wanaagsan iyo magac iyo sharaf iyo karaamo ummadda aad ku dhex yeelanayso waa hadda aada noqoto suxufiga runtaa sidaa xildhibaan ku sheegay maalintii dhowaad dhaqaaqii reactionkii dadku ka bixiyay dee say u warrameen ama say qoladaas u warrantay marka saxaafad ahaan loo hadlo dee qabyo badan baa aada uga muuqday oo xataa dee annagu dadkii daawanaya baanu ahaynoo ilaaanu fahmi weynay waxa dee ma garanaysaa la warinayo marka qabyo badan baa ka muuqatay laakiin arrinta kale meesha timina waxay ahayd ee culayska ahayd in 15 wariye hal mar la xidho taasuna waxay ahayd marka waxaanu isweydiinay inta iyaga loo tirinayo iyo hadday sii xidhnaadaan imageka ay bixin karaan saxaafaddii baa la xidhxidhay labadaa way isu miisaanay marka kolley raggii ergada ka galay baanu ahayn aniga mustafa iyo xildhibaanka iyo gruubadaas waa badnayn iyo niman xildhibaano gruuba ninkan watay baa iyaguna galay marka sidaa la sheegayna dee iska dhaqan bay haydo in arrimaha saxaafadda iyo arrimo badan baa saxaafaddu ka odayaysaa waa arrin dhaqana anigu markaa iminka taladana waan isuka gudbina waxaanu ku talinayaa kolleyba ninka wariyahii waynu dee isweydiiyo xero ciidan oo xasaasi ah
oo iyo dabaylaha ka dhacaya suuqa Hargeysa ama dabka gubanaya space intee leeg baad kaga warramaysa waa inuu space ku ninka saxaafiga marka hore space ku u qeexan yahay ma isku space baad kaga warramaysa xira ciidan oo xasaasiya oo jeelkuna ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan dilal baa ku xidhan dad eeda waaweyn loo haysta baa ku xidhan ma isku si baad uga warramaysa iyo dabka holcaya ka baxaya ama dabaylaha ka dhacaya laascaanood ama ergaabo ka dhacaya ma isku space baad ama Hargeysa ka dhacaya ma isku space baad kaga warramaysa ma isku space kaga warramaysa taas waa ta qodobka labaad ninka wariyaha ama institutionka uu ka socdo waa inuu siyaasad leeyahay oo markuu arrin ka warramayo inay siyaasaddu weheliso intee in leeg baad ka warramaysa intee in leeg baad baahinaysaa intee in leeg baad sukuuradka ilaalinaysaa intee in leeg baad nation wise u fikir kartaa waxaas oo dhan inay jiraan dhinaca kale laftigeeda dowladda lafteedu iyaduna dee meesha kama maqnaa siday ula macaamilaysa saxaafadda siday ula macaamilayso saxaafadda iyaduna waa arrin aan meesha ka maqnayn sidee bay u treat garaynaysaa inay saxaafadda la macaamisho hadday tahay teeda dowladda iyo hadday tahay tamadaha bannaan qolyaha loogu yeedhaba iyaduna waa qodob lafteedu meesha ku jira marka waxaan odhan lahaa anigu aan hadda halka tala kusoo jeedin lahaa waa inuu qodob meesha ka baxaa qodobka meesha ka baxay wax weyn sidaa la sheegay inamadan saxaafaddee da'yarta u badan iyo dowladdii oo mar qura clashkooda isku dhacaya kad sidaa isugu dhacaya waa aniga laftoodii space u dhaxeeya jirin xiriir macna loo dhaxeeya jirin sidaa uun hadda ay isugu dhaceen ay isugu wada dhacayaan aan wax laale wax u dhaxeeya jirin taasuna waa inay meesha ka baxdaa oo mar iba uun la arkay dowladdii iyo nimad yar saxaafadii iyagoo is eryanaya taas lafteedu waxay u baahan tahay in la helo qorshe istaraatiijiyad qaab warbaahineed oo looga saaro meesha taasay u baahan tahay baan anigu qabaa marka waxay ila tahay inaynu labadaba ka tala bixino aad iyo aad baan ogaamanayaa xildhibaanku wuxuu inoo fadhiyaa baarlamaanka waana suxufi waqti dheer kusoo dhex jiray bahasha baarlamaankan inuu tahay inagu hogaamiya aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa ra'yiga iyo caqalguna waa isu geygeyn ee wax qof qura ka soo baxa maaha macnaheedu maaha dee dowladduna habdhaqanka sida hadday u dhaqanto qaladaad fara badan bay gelaysaa haddii ay fahmi weydo sidii ay ula dhaqmi lahayd miidiyada lafteedu qaladaad fara badan bay gelaysaa waa inu talada ku saxa u sheegnaa si ay ula dhaqmaso yaryarkana waa inu talada saxa u sheegnaa si sida miidiya loo dhaqayo inay fahmaan hadday adigoo suxufiya mas-uuliyaddu kaaba baxdo meesha ka baxdo waa mushkil waa inu suxufiga horta fahmaa waatan dunida reer galbeedka leeyahdo xoriyatulqowlku waa madax banaanya saxaafadda lagu tilmaamo saxaafaddu inay tahay awoodda afraad dee awoodda afraad marka lagu leeyahay hay-adaha dowladda ee sharci dejinta iyo institutionsida garsoorka iyo executiveka waxaa marka la sheegay waa awoodda afraad baa iyana la yidhaahdaa waayo way hagaan dee taa laftigeedu waxay leedahay dee dariiqooyin bay leedahay kow waxaa ka ah marka lagu leeyahay awoodda afraad tahay wayn marka hore mas-uuliyadi ku saaranta ilaa iyo hadda 30 sano aan laga madax banaan CID iyo maxkamaduun bay siriyanaya cabdillaahi ma joornaalkii baad wax kusoo qortay waad xidhan tahay askari CID baa koriyanaya musafashiino waad khariftay kuwa ugu xadhig badnaa buu ka mid ahaa mala isaga sidii baan ugu xadhka badnaa mustafa ayaa halka fadhiya barasaabkii marka waa in la helo meel saxaafaddii iyo askarigan isbacsanayay iyo maxkamaddan siriyanaya ay ku kala badbaadaan dee komishano badan baa waddanka ka dhisan oo kii komishanka tacliinta sareed in komishankii sareed saxaafaddana la dhiso iyadoo sharcigana laga dhaqaaqayo sharci loo sameeyo komika saxaafadda marka la dhiso muxuu tarayaa komishan saxaafaddu wuxuu tari lahaa dee garqa eeg dee dembiyada ay saxaafaddu galaysaa waa gafaf saxaafadeed waxay ilaalinaysaana waa ethics marka waxuu ilaalin lahaa komishankaasu dee ninka wasiirka ah iyo ninka wariyahabay miis ugu garqaadasa brofesor xasan xiis iyo brofesor daahir maxamuud xaddi oo ka mid ahaa suxufiyiintii waaweynaa ee reer somalilan iminkana ka mid ah macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ayaa iyana halkaasi kelmada ka soo jeediyey caawa laakiin waxaynu farxad ah in senatorka intoodii badnayd gruubka raambiyi ku jira maxamed xuseen ku jiro iyo axmed ducaaliya ka mid ahaayeen inay ka howlgalaanu sii daayeen waxaanu leenahay horta aada ba sidaanu din ku mahadnaqno garan mayno laakiin waraan din mahad celinayna mar labaadka
in badan intaynu oran lahayn dee raggii khubarada iga horreeyey oo dee gabaygeeda leh oo sheekadeeda leh oo xusuusteeda dheer tixiya tiraabtii ugu dambeysay ee daahir laho intaa waa la soo dhameeyey. Xilliyada laga soo gudbay waxaan qaba hadda inaynu la hadlayn horta inaynu la hadlayno caawa aynan inagu isla hadlayn aynu la hadlayno dadweynaha dadweynahu la hadlayno oo kuwe maanta suxufiin baan berwer la hadli jirnay laakiin maanta suxufiinta la hadlayno suxufiintii dadweynaha saxaafaddu way ka gudubtay afartii inan ama afartii hablood ee hay-adaha la yaqaan dee ka shaqeyn jirtay yaa suxufiya maanta oo tu maanta uu ka shekeynayay markii maxamed ka shekeynay uu lahaa islaanta sac ugu dhalay seyla iyadaa inta duubto si ananka laga sheegaya marka horta waanadeennu ha u badnaato inaynu la hadlayno dadweynaha oo dadkan social mediaha ee maanta dee iyagu isu saxufiyeyna baynu horta runti la fariintayna gaarsiinayna maxaynu leenahay labaynu leenahay waxaynu leenahay mar wax weyn waata saxaafadda oo suxufigu wuxuu leeyahay mas-uuliyad aan cid kale ay yartahay reer tahay mas-uuliyadda ka saaran bulshadu wayn markaynu wax dhigayno oo kale for example jaamacadaha joognay ama aynu hadlaynay ama aynu wax qoraynay waxaynu ku miisaamayna waxay ahayd suxufiga mas-uulka taasaan anigu u badanayn suxufigu inuu noqdo mas-uul waynu ka fekeraa waxaanu qorayo waxaanu odhanayo impactka ay ku leeyihin bulshada maxaa kaloo soo geliya tan qodobka labada soo raacay waxa weeye suxufiga mas-uulka ah waa ka waddankiisa horta ko og waddankiisu waayo waa hooyadii waa isaga waa dalkiisii waa ciiddiisii waa walaashii waata uu dharay waata uu dhari doono waa kuwa isii dhari doonaan haddaanu taa aqoonsanayn waanu ogeyn iyo dhibta uu keeni karo horta waxma socoraya waanu inta badan laba qoloo tixiyo tiraab waxaan ku gudbin aqaana qalinkayguna xariif ku yahay markay tixda tahay ayaan ayuu leyshaan badan oo uu qaataa sida diyaaradaha u duulaa iminka hadalkan caadiga ayaan ku hadlayaa marka waxaan tix racayaa intii maskaxdaydaasis tidhi hadalkaa ragga ay wareegayeen nuxur buu ahaa nuxurku wixii uu ahaa inaan taageero ayay noqonaysaa wixii ra'yigaygana ku daray iyo waaya aragnimadayda runtii waxa war la yidhaaha war oo wax dhacaya dhacdo war la yidhaahdo dee reer galbeedkuna siba u sheegeen inaguna sibaanu dhaa horta kumaanahay halkeen ku allaa soomaalilan iminka soomaaliya ma soomaaliya mise waa somalilander waa somalilan adna waxaa sii tahay somalilander adigoo somalilander oo somalilan jooga warka dhacdada sideed u odhanaysaa waxa war la yidhaahdana waxa ka weyn naftaa ka weyn meel lagu haliso karays managementka miyaad baratay gudoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja mustafi cabdi ciise shiine rugcadaa saxaafadeed maxamed xasan cali weji iyo suxufi cabdilaahi aadan wayab ayaa iyana goobta kelmada ka soo jeediyey qodobadaa u xusay inta badan axmed aniga qoraa maanta saxaafadeena saxaafadda somalilan runtii haddii la eego anigu dee dhallinyaradii caruurtii dhallinyareed baan ahaa markaasuu abiib sheegay ku soo xigtay raggaa waaweyn anigu macalinkaygi waa fadhiya cabdillahi aadan cumar wayab dee raggaa weji cabdillaahi jaamac raggaan ugu nimi saxaafa adigaraan adii timi maxamed saciid brofesorka xaddi raggaas raggii maanta asadka somalilan ahaa ee saxaafadda somalilan iyagii rag badan oo kale oo dhintay allah naxariis marka waxaan doonayaa inaynu somalilan anigu intaan usoo joogay anigoo xabsi ka soo baxay oo wargeyska codka hargeysa ka tirsanaa oo dhallinyaro ahayn wargeyskayga intaba dhallinyaro ahaynoo junior ah ayaa aniga cabdillahi no geedoos fadhiyey miyo yidhi or adu wargeyska meelad ka xidhahaayo inankeen aniga gala shaqeeyo xoriyan saa ku tagay markaasa anigu is aqoonsaday inaan journalist ahay intii ka horreysay dhowr sanoa ka horreysay afar shan sagaashkabeed smaline mara journalist baa tahay waan eryanaya un saxaafadda shan sano kadib baan aqoonsaday inaan saxaafi ahay iminkana inankii hadda ban kaamarada qaatay oo saxaafi weyn weeye markaa raggaa la shaqeeyey ayaa dhinacda ethicskii iyo journalismkii iyo waxa editorialkii iyo commentary ku kala duwan yihiin news itemka iyo wazi news markaasaan dee aan qalin faysal farley xuseen calinuur iyo wayb iyo musaad yuusuf raggaa markaa la shaqeeyey ayaan ictiraafay in aniguna markaa aan oday saxaafadeed dee dhallinyaro saxaafadeed markaa aan ahay maanta waxaynu ogeyn dagaalo sokeyna soo marnay dalkeena saxaafadda somalilan maalin may kala abtirsan waxaanu marnay 2019 dagaalkii berbere ka dhacay saxaafaddu dhex bay ka ahayd
كي أفرز عاش كي دعي صحافة دحبة كاعد حتى قارب حلو يرمى شقين أنت تقال سخي ترى أنت يدي شقيني سينة أنا جي عبد الله يحرير نسوي سعرين مركزه تقول لي أنا كيسي بعد ماي مرة نبى ما ندري مين أنا الله شقيني يا واحد كله إيمين كنا عدي عاد عرقتي سياسة دي على تو وقلم على رون يا يا إيمين كنا قارب حي قاعنا هنا ندبر ديل فوق هير كله يعني هذا عرقتي ده هير كي نكسر ورجل تو ترى ورني كده هرب شدة وحقوني واحد ندبر ديل في اللي وجورناليست نيمك وحقوري ووري ألبا وحقوران aan heega kulay bay ku qoreen oo heega ana reerbay wi qaran yana waa halka saxaafadeena maanta maris halka dagaal soo kayay oo dhig ku daadanay aan kala beer weynay aan qoray 49kii aanu gaan lahaa war dagaal soo kayay looma baahna aan maleeshiyana looma baahna dalka dawladnimu u baahan dawladnimada difaaciin walaad ku tarig lahaa dibaatadu weyn ee hortaagan saxaafadba iyo mihlada siday u gudbin lahaayeen waa sheegtay waan tilmaanteen waxa kaloo tilmaanteen in dad badan oo wada arag ayaa joogaan oo intern halka fadhiyeen kaloo maqliba ay yihiin inama badan ay yihiin inama aan waayo aragayn hotel baabtaas ima ahmed ku saabsan saxaafadda oo kaliya ee jiilka kacay hadda waxaan ku lahaa marka la qabto way digital haa jiilkan kacay laga yareeyay in lagu hadlo analog baan iyagu waa digital isfahamka u dhaxeeyaana waa caalamka oo dhan dhaca oo dhibaato ay arrinteenu qabto qulamahay waxa weeyaan dadka macallimiintu way fahmayaan waxa la yiraahdaa generation gap daa waliba daaba ay ka yar tahay daaba ka yar isfahamkoodu waxa ka abtay conflict baa dhaca hataa kuwa badan sidaad ka arkaysaa kasoo qaad ilaa dhalkay xiranayaan ilaa habkay u dhaqmayaan iyo habka adigu doonaysaa they're too different waxa si keeni kara ma ma dhowtaan dhalinyaro sheekaysanay marka waxaan ku mahadnaqay waxyaabo badan oo maanta aan helay oo noosheedu isoo gaadhay inaanan kuba riyoonin oo moobilkan nuhul yaalla ka mid yahay waa la marraba aqalkii gelin halkan fasidaaba qof jooga halkee shaanshaan idinkoo sarkaya wada hadli doontaan oo meel la tagin caafimaadka haddaytay gaadiidka haddaytay wax kasta waxyaabaa nuga sheekeeyay waxaa ka mid ahaa ee aan ugu soo joogay caasimadeenna Soomaaliland ee Hargeysa ee ma halkay marayso aynu arkayno oo aan bas kula lahayn bas kaliya maantana malaayiin bas baa joogaan wadanka Soomaalila si u dhan yahayna uu leeyahay bas kaliya baska qofka fuulaan uu leeyahay qof soo fuulay Concord maanta baskii baan soo raacay faan bay ahaan jirtay maantana xayiraanka baska fuula qofku markaa in loogu jeebkayo ha waxba hayn marka nuga sheekay horumarka waxa nuga sheekay waddanka Soomaaliland soo u dhan yahay min koona bari ilaa galbeed koona u dambeeya dhaqtar kaliya leh ee dadkii khalad ma lahee horta inamadu waxa u baahan yihiin dad wax tusa oo ay oo deexaga ay u baahan yihiin ilaahay taana waxa sabab u ah institutions mufkiriyaasha leh mahnada ayaa leh oo inama yar la qurux sii daaya meesha cid khibrad aan lahayn ani meesha ka agdhowey waxaan xasuustaa هون كيبوك الله وجهر بالحاء تففتر عن كأها وانك بعد ما رني وانا حسيت أورق قدير سالي شيء ما هو قرا أنا قمر كان كبح حي أنت كبح حي تي في وحن تجا جور جي تبانو دا ولا ورخي أنت أي تمع جري وانا هو يسجل وانا ندري نك ما شاهد ده ودو موت هو أجي هو هرت على أول ريل ندري موت مع دا لندن مير وول بورخ وحي كي ما ده كان سنتر كوحها أرجيسة مركا عم بحكي ما ده لندن ورخ وعم بحكي سكي ما ده أنا تفتري dabeedna oo dumar ka raaxay suuq kale oo ku daad bergi hore dhadhan waa u gashan jiray uu ka muqdisho joogana u gashan jiray uu waxaan ku warday socod bay saadu saas ku shaqeyn kari maaye waa in meel buulo warar ku soo dhaco oo laga xukumo ay lahaata barnaamijka meel laga xukumo ay lahaata adiga saas ku doon lacag badan ku yareysay dawrta uu ku faa'iido si fiican buu ku faa'iido marka dadku xataa kuwa meesha lehi waxay u baahan yihiin xataa cid wax tusta haddana ahayn dad professional imika waxa laga yaabaa in telefishinka saab laga raacnaato oo dadku qaar ay reeriyo ku ximiyaan waa professional inankaasi inamada tababaru ka mid yahay
والله وحيابها ودنيا ضيئة وحاسي وحكي في عنا متر وأنا في الصلاة إذا كنا إلى في الصلاة وياك يا مرحبا حلوة بحية قف كورت مسؤولين مسؤولين ده مش كم غام يا responsibility تيجي قف خاص صحف جاء لجهربي أو إن مسؤول سارته هم مودي يا ماشي نوح حتى على باهي هو حويان شق دي قف ما بقى قف مشهر رسمي وحلا سيما مرحبا قف لي قرقة قاعد أخو صوش قيسو السين قرص صار تسوق لبات ما أقاسمي هراء إلى عدد راديو هرقيسة محمد سعيد محمد يا صحفي أبيب إيمان حسن يا قدوميها أورك صحفيين تسومالي لان يصولك سكرية أحمد محمد أيا ينقوبتك المدكة شيدي وحكرون مهدناك أجهدين يا عدي إنو صوفي دي سي أسومدا يا أسوماتن كان تدك إهل كواء ورباهين تسومالي لان أضياشها وغوهر ريا أحمد عبد الرحمن حرسي هلو يا عبد الله الشامع أو لابد بقى هذا اللي بقى وريال أو سينير آ كنا مده هاور بعدين تي دورد بحتى حلقي مشورت وجوه الرسالة حلقة سو برنشر الريديو هرجيسي هيد ومشى صحافة بلودي بلوجين ها هو يدي أبا هو ماستر في ميديا ريديو قيلا ما أنت مركا تخرجين هم كان فريين تبضن نوي سو ضم مرين بعدين تي دورد waxaan kaloon xusuustaa xasan xiis oo kale iyo markii aanu sameeyney ururka saxafiyinta soolja de hawl badan baan naga gashay waa la sameeyay kar waay ururka saxafiyinta inuu sameysmo kolbo wal isku yimaada oo burbura ilaa ilaa 7 sano kolbo burburay marka aakhirkii buu noo hagaagay ya ragii soo maray ee saxaafada ee ururka sameyntiisana halkan badankoodu way fadhiyaan way ba kamida xakamad xasan xiis ya xildhibaanka ah marka de waa la iska dhaxlaya waxan way naga soo dhaxleen deynimadan ila mix gaar ku shaacay marka mushkilada waxa maanta jirta waxay tahay inamadii saxaafada naga dambeeyay ee yar yaraay soo galeen أين أنت أبرف عن سندي قديم من الدي وما ينام برين المشكلة ده هو إنه واحد هاي خلينا وين هالك فدي هو ضجرني يعني مهردهن ورباهن تا أقوى مهردي مهردهن ورباهن تا جار كله لي هاي the owner is بالي رك بالي وتكامو نين كاسي مركا إن ماذا نو أديك سني إن ماذا نو أديك سني يو ده واحد هيدين وسيدا ويبشجع ده قال في عنو سيو مشكلة دابا waxa keenay in yar oo suuqa joogo iskuulkii secondary ga dhacay ayuu la adeer kamaradan qaado warka halka ay iga soo duub shirka jira idna tag laba cisho markuu tago oo mushaarkaygi meesha iska daawaniyo intaan aanu gudubnay xaga xisbiyada iyo dimuqraadiyada waxaad mooday inay wax badan isku khaldameen oo wixii qaranku u lahaa iyo wixii xisbiyadu ay lahaayeen wixii dawladdu ay lahayd iyo wixii mucaaradu u lahaa mar walba way isjeedaan inamaduna wax kale ma sameeynin kuwaas uba ku maleen yihiin ee waxa way warkii ba wax loo galay in clickti iyo like-ti ma taqaan yani si wax badan loo helo ee mucaaradkii ma taqaan ee wax lagu raali galiyo dawladdu wax laga sheego si wax la isku yira ee barigi doorashadani koowaad golaha wakiilada 2015 baheed ayaa hoodheel ka karoon imika leedaba arweela loo dhigay deetana anagu TV iyo radio ugu yahay ayaan tagnay markaas ka warama ee doorashadii si fiican bay u dhamaatay nima siyaasiina lagu diinay idinka wal darma ahayd in lagu dhaan marsaa ku TV ga qaran kaanuma iyo raadiyoogi aabihiin iyo TV ga waxa ku sameeyay ayuu nin odayo aad u masuuliyad lagu yiri anagu isla khajilay ba Muuse Biixi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaa ahaa ee xisbiga kulmiye ayaa yiri war maxaad nimada weydiinaysan de ama warama ama mataanaha iska tagaan maalinta waxay kulmiye u dubeyd maanta de wadan iyo wax joog bil kulmiye daba dhacay oo wuxuu ka dhacay suuqeyni waaheen habeen iyo maalin iyo subax iyo casr iyo magrib warbaahintu way ka wada shaqeynaysay habeen loo waxaan daawanayay xisbigeena mucaaradka ah ee wadani waxay 4 iyo 10 sameeyeen warbaahintii ka shaqeynaysay halka een maxay ku waay lahaayeen hadii TV ga qaran ka yar radio la cashayaan oo ma taana ay ka qayb qaataan uma yeedhin kamaan ay soo qayb qalin kulankan iyo een xubnihi soo qaban qaabiyay Cabdullaahi iyo Axmed aad buu maasiihin waxaanan een ugu duceynaa in insha Allah ugu duceynaa in Ilaahay iyagana jisaa ku siiyo in intaas oo qof ay su keenan iyagoo wanaag ka talnaya ee rabeen in dadku dib isku arkaan
laga wada hadlo xaalad taagan dhamaan qodobadii halkan laga hadlay ay xubnihii hadlay ay sheegeen waan idinku taageersanaa caqabada maanta jirta hadii ay tahay in xeelkii amniga lagu sameeyay oo 2017kii laakiin aan wali la baas gareyno hadii wax laga bedelayna u baahan inaynu dib u eegno iyo hadii ay tahay inaynu dib u eegno sidoo kalena tayada xilligan warbaahintu way badatay oo way tiro beeshay iyadoo tiknoolajiyada iyo ay saamaxayaan laakiin dhinacii tayadii haddii tahay saxafiyiintii soo baxay haddii tahay warbaahintiiba in iyadana loo baahan yahay in xubnaha halka jooga ee khibradeedii leh ee muddada soo shaqeynayay gaabka kala galay dhalinyartii soo gelaysay iyo dadkii khibrada lahaa ee waxbari lahaa ay runtii dib ugu noqono oo aynu ay ka wada shaqeyno oo laga saaro oo la helo dhalinyar berri bedeli karta dadkan khubrada ah ee muddada ku soo jiray saxaafadda waxna ka sii bartaan marka anigu shakhsiyan waan soo dhaweynayaa waxaana u weeyaan waxa dhibaatada keenayay gaabka maanta ina galay ee ah iyaguna inay heleen platform aan horeyna aqoonteeda iyo shaqadeeda aan loo fahmin oo aan loo garanayn iyagu noqdeen kuwii ku bilaabay haddii tahay live la bilaabo Facebook haddii tahay ay iyagii noqdeen kuwii lagaga deenayay taasina ay keentay dhibaatada maanta aynu ka wada hadlayna ee xadiga leh tayaxumada ee warbaahinta leh marka social media inkastoo aanu ognahay in dunidu baad ay maanta qaatiyan ka taagan tahay oo dawladda dhana Ingiriiska dhinaca warbaahinta wadamada ugu horeeya ay imika habeen dhawayd ka hadlaysay balse sidii waxaan loo maareyn lahaa social media ama xeer loogu sameyn lahaa marka inaguna haddii aynu isku tashano oo aqoontiini iyo khibradiini la helo iyo dhalinyarta lasla helo runtii way inoo soo baxaysaa dad maanta ee mustaqbalka wax ka bedelo oo wax ka bedel la yimaada saxaafadda ugu dambeyn waxaa goobta laga akhriyay 4 qodob oo kulankaasi laga soo saaray waxaana warbaahinta u akhriyay gudoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland Mustafa Cabdi Ciise Sheene hablaha goobta joognaad baan idiin salaamayaa maanta kulanka saxafiyiinta ugu cadaaga iyo ragga hadda weli gacanta ku haya heelo iga weynaa saga laftigiisa ilaa haddana shaqeynayaba ilaa haddana uu shaqeynayo ay gacanta ku hayaan inoo joogaan shirkan caawis sunnimi lagaga hadlay arrimo badan oo saxaafadda casuumadda ay lahaayeen axmed cabdirabaan xirsi heelo iyo cabdilaahi jaamac waxaa lagaga hadlay saxaafadda soomaalina halkay joogto aasaaskiisii iyo shirkan abaabulkiisa wuxuu ahaa xilli ka horreeyey xilligii dhacdada maalintii dhaweyd 15 saxaafi lagu xidhay iyagoo aad moodday inay dareenka sii qabeen in saxaafaddii maanta iyo loo baahay in wax la iska weydiiyo dood kadib iyo sheeko badan kadib waxaan soo saarnay oo la isla qaatay af dhowr qodob oo ah in xilligan maanta la joogo saxaafadda Soomaaliland hore loogu qaadi karo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saxaafadiisuna iskula jaanqaadi karayaan hadba xukuumadda joogtay saxaafaddana ay ku macaamili karayaan dadweynaha iyo saxaafaddana u dhexeyn karaysa saxaafadda sidoo kale waa bridge-ka isku xiray dadweynaha iyo mas-uuliyiintooda marka qodobada ayaan aniga lii kiciyay imi keenan soo samaras garay soo koobo koob qodobada halkan aan iskula garan waxaa ka mid ah in la sameeyo guddidii anshaxay saxaafadda ee xusay xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo xusay xeerka Code of Ethics Soomaaliland laftigiisa iyo oo xusay in la sameeyo media commission ki regulate garan la saxaafadda Soomaaliland oo iska kaashanayeen taa oo aan u eegi doono xeerarka saxaafadda iyo kuwa kale ee dawliga iska kaashanayeen saxaafadda iyo xukuumadda in la abuuro commission kaana la abuuro kaasoo noqon doona kan u garnaqaya hadba saxaafadda gef ku dhacda ama wax laga tirsado ama iyadu wax tirsataa loo tegi lahaa regulate garan lahaydna saxaafadda laftigeeda regulate garan lahaydo kan gef ku dhaca ama shuruucdii ama wixii loo baahnaa wax ka qaban lahayd iyadana taana marka dambe la aasaasay ayaa dadka aqoontu lahaa iyo xeerarkii loo raacay waxa laga sheekeyn doonaa marka labada guddi in la dhiso saddex macadka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland saxaafadda Soomaaliland waxay u baahan tahay sida la isla qaatay in loo abuuro iskuulo hadba ka soo baxaan dhalinyaro aqoon u leh rag iyo dumarba inay mihiinada saxaafadda halkeeda ka sii wadaan oo ay noqdaan dad muwaadiniin ah oo dee lagu baro halka oo dee mas-uuliyadda saaran maanta sida ay tahay sida halkan ka xusineynay saxaafaddu mar walba waxay ku go'aantay ku gowracan tahay qaranka ay ka tirsan tahay saxaafadda Mareykanka waxay ku gowracan tahay qaranka ay ka tirsan tahay ku gowracan dagaalkii Ciraaq markii qaadaysay war on terror management dagaalkii argagixisada lama oran Mareykanka iyo Ciraaq oo saaya waa dhinac baa lagaha marnaba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saxaafadiisu dhex kama noqon karto cadowga Soomaaliland iyo Soomaaliland marnaba saxaafadda marka aqoontii saxaafadeed iyo wadaniyadii macadkii aynu ku bari lahayn
استعمال که این حال کار لگس سارم عاد که لابوره این دیپلوگ نداه. هر کی صحافت جمهوریت سومالان ایلانس هیت و تلفور او سه حی مدعوی جمهوریت سومالان ای وقتی که سی مدرن دایری علی کاین آها این هر که هفوا حلولی که تلفور ایو ها هر کسی مرکا هر که این دیپلوگ نداه. هر کسی سه دوکتی نو شیعیا و حیکره بن صحافت ده. یه وحی صحافت دوست شیعی کرده. و حکم داین حیره ایدام دادن دلگیر کردن. این خوف که آن سیب باساس نیم. امکان هنر که اینی وریا یا تو این کامرا دوست دیگه ام موبایل که. آره نیه بلو من دمیش معاکر دعای. تو خوف که آدوی دینی تی اسکری که مسکین که. شکل دیزات گرفت کرده. ور رسمی آن وجود دلگیر بخشین کرده. خوف که وای ندهوی دیزات را ور لایف نو کشیده. ور نکاتو به هودن گل نیای. ما گوش ای ور کایش میگوید. قطب کافران و این لسی دایا آن کش قینا نمکردم یه مانت حرم سد حدا این رجی لسی دایا بلی لسی دایا رعانا نکارن دیدم بلهین امیدی دیدم بگوید ملهین قرض مره قرض ور دعای گف بعد دعای لکو حمل نعای و نجی هروس میان حالا اوگو دم بدافع مانتا هنر اوگو دم بدافع این آنو گروشن نه نه صافو دی گروشن تا کودی ده ریتر گرو فلسطین آنو کمی دهاییه این داد کش قینا میکنیم مانت گروزی این صافو دی گف کدوم لكن اینو به هنین لصحه گفته که دعایی و گفته صحفت که دعایی تبدیل و وح قرن اما وح دل سید ای هوا دگری ما هوا حب به هم باریسیه و دبگل یه حب به هم ماها وی دنب صحفت ده و حب به انتین محکمه ده حالت سلطه گام بکمیشنه ده مرگه تانو حنا کش قین دونا انشالله این لسید دایو صحفت ده سد حدوریه حرن یعنی ولالا نه این مدنیه انتها سقوط باکس و بعدی شرکن و حنا رجین نه انشالله این انتها سی اینو هرگیل دوران أنا وده ما نك عمال سيسنا كعاونة إن نورك سبعين سومالان يحكومة طبعا لين عيدا ماذا حبنا لين عيدا دولة حمسة عوكة صهن تي في هرجيسا.